shicibka qolbulale aniga afkoodu ku hadlaya aad iyo aad ayaan xukuumadda u dhaleeylana xukuumadda kulmiye wax cod oo ino soo doolanaysa iyo wax cod oo siinayna midba ma jiro ha ku tala galin anaga diidlay ilaahay miyaanay ka baqanahayn dadka inta isa soo dabayaacaan halkan dhagaxaanta dhigaya ilaahay miyaanay ka baqanahayn shidaalkii energigii way iska soo khasaariyeen oo been bay sheegeen naftoodii been bay u sheegeen ilaahay been bay u sheegeen deegaankii been bay u sheegeen inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaa nooga rayn doona insha allahu wa tacaala madaxweynayaasha soo socda madaxweynaha waa u dhammaatay wax dambana kama sugayno isla maantay ballanqaadkii wadaan ballanqaadkii hore hore u beenoobay ayaa mid barooya ay hadal hayaan hadeer waxaan leeyahay dhagax kale ma qaadi karto qolbuulale wafdi uu hogaaminayay Siciid Cabdisamed Curey oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Ucid iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka qolbuulale oo ka tirsan degmada Salaxley ayaa kormeer iyo indhaindhayn kadib waxa ay sheegeen in xukuumadda kulmiye ku fashilantay mashaariic ay sanado ka hor ka dhagax dhigtay deegaankaasi iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen halkaas waa dhagaxii loo dhagax dhigay saldhigga qolbuulale waxa dhagaxa la dhagax dhigay sanad iyo 8 bilood waa mar waa dhagaxaanta anigoo ah gudoomiye guddida qolbuulale Muuse Maxamed Jaamac waa yoomkii koowaad ee saxafad istaago waxay ka soo maray xukuumadda Soomaaliland dhagaxa imika halka ka muuqda bergii diiwaangelintii ayaan dhignay hadda haddeedii imikana sidii buu yeela waa riigii waa yahay waxa ku xiga saldhigga ilaa 1500 oo qof oo inan baa jooga meesha waa sool iyo sanaag oo kale meeshu waxa mara khamriga xashiishada nooc kasta way maraan markay cayn ka tahay laba qoloon ku xiro inamada aan ku kala xiro waan waay waa nasiib darro xukuumadda igaga timid balliga isaguna bac baa la dhigay bacdii la dhigay barkad looma samayn lama hagaajin biyuhu horeeya galabaa dilaaciyey in badan baan Salaxley la geeyay meel kale la geeyo cid islaama oo iiga soo juuqda ma hayo shicibka qolbuulale anigoo afkoodu ku hadlaya aad iyo aad ayaan xukuumadda u dhaleeylana wax alla waxaan ku haynaana ma jirto intii Muuse bixi qabsaday wax ka soo gaaray meesha macabaliga ka horreeyay wax ka soo gaaray garan maayo anigu taa oo aanu ku suganahay degmada qolbuulale oo ah degmo ku suntan halgankii jamhuuriyadda Soomaaliland dib u soo noqoshadeedii xukuumadda talada haysaa waa fashil waxa la dhigay dhagaxa riiga muddo 2 sanadood iyo googo kor xukuumaddu intay soo dabayaacday ayay tiri riig baan dhigayna 3 sanadood ee ugu dambeeyay miisaaniyadda ugu mu jirin ima kana hadalkeeda badax meeshan waa xuduudka u dhaxeeya Ethiopia iyo Somaliland waa xuduudka ay ugu badan tahay ee kasoo geli karaan kootarabaanadu sanad iyo badh ka horba iyadana dhagax la dhigay saldhig in loo sameeyo ilaahay miyaanay ka baqanahayn dadka inta isa soo dabayaacaan halkan dhagaxaanta dhigaya ilaahay miyaanay ka baqanahayn shidaalkii energigii way iska soo khasaariyeen oo been bay sheegeen naftoodii been bay u sheegeen ilaahay been bay u sheegeen deegaankii been bay u sheegeen inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan ugu baaqayaa xukuumadda mujtamaca reer qolbuulale way noolaanayaan horena way u noolaayeen weligoodna way noolaanayaan idinka ayuunbaa sumcaddii iska qaribay idinka ayuunbaa dadka been u sheegay idinka ayay ku qoran tahay inaad tihiin beenaalaya ilaahay soo waxaan ka baryayaa
إن وح وحين لامة إلى هالك هو صار دقو بلغ هالك هالك قضي مركل عد الليالة عد يعتر تقوي يبيه تبصر وح الحكومة ضوج باقية إن آن مال كان مانتا وح الليالة وح ديجان كسوجيا أنا ترين الرفدة كدايان يا بلغات كبنتا وحشرة مشكلة لها ما أنت هل كان كتاجا وح أقدر دت كشوجا قلبول اللي أبني جوديو ما لقو كله حبيه اللي كرنا لا يلقو كله حلو بيا العام بقى كتير تريج يا بلغي بوي تبصدين وا وا وح وين وا basic life necessary إذن كحكومة ده دت كان أول عرتي إذن كأي يري وانو إذن دريالنا إذن كأي يري قرن كان تمرد سومالان وان أصمنها عدالة بان دورنا لقالنا لما عارض كسوة شيئا لما يلقارا لقويريا وحانو لاني ما تيضا إنتا صوب بالي تشلتو وانا مرقيقة تيادو حكومة داي يا إدلا شغيساي إنتا سبان وحقا هل كايم كاينو تاقني بار تايم كاينو تاقني ري وسهل دي بيها هذا حركتي أنا تشوغي عبد الله يرى تشوغي إلى متى تشوغي أو إما كأي قسمة أسماء جودة والله بطلع لقى حانا مدة دي لقى وحوي المدة لير بكسوري هل كانوا وحبك ما يسأل هل كانوا حا نختار كي حورة والله أنا بالود ده مدة ما كان لقى تشوغا أفر سنة وثورتي لبدا إنه ما بلا بشهر markii waxba loo dhiibi waayay ay iskaga dhaqaaqeen iskaga tigi ismihi barti ku dayacay xoolihi barti ku dowlay halkaan xukuumadu waxba kama qan iyaduna balanqaad bay ka sameysay waxaan u leenahay maanta waa xaweeye cidii wax aad gashato cidii wax ku gasho madax gashanaysa waxaan u leenahay xukuumadu waxba loo maad qaban wax shaqala iyo wax midna loo maad qaban waxaan u leenay annaga maanta xukuumadda kulmiye wax cod ah hoyno soo doolanaysa iyo wax cod aanu siinayna midna ma jiro ha ku tala galin annaga diidlay waanu isku raacsanay ma ogolin dawladda waxaanu kaga cabanaynaa mid hore iyo mid dambe toona inaan waxba noo qaban waxaanu ahayn hoygii nabadgelyada waxaanu ahayn hoygii hargeysa laga xoreeyay waxaanu ahayn hoygii dhibaatooyinka ku dhacaysi dibna looma soo eegin waxaan leeyahay dadku kala tagi maayo miyaana dadka Soomaaliland darka ka mid ahayn miyaana xuquuq ku lahayn dawladda sidee bay u dhacdaa inta waqtiga la dhagax dhigo in laba sanadood ka hor aan lahayn afar sanadoodna maxaan ku dhahdaa يا صلديق يا واصنعن كا هابو هل كاو حلا جب لقح دقة يسقنا صلديق سيدي بوي الله لقح شنت السنة دود موسى بيه عبدي حيل كأم قاضي مدحوين هو طلق ودارتي شنت تي سنة با يسقوا عن لدورن لقح يود جبرتي بوي الله ولي أم سي إتش كي عكوس نورسي ما هي هي الحنانة دي حوالي عكوس نورسي كاين باكا بحري alan baan hoos joognaa jamhuuriyadda Soomaaliland baan ka midnay dhamaan xukuumadda kulmiye waxa la wixii aan xaq ugu lahayn waxa la waxaan ku hayna ma jiro waxaad baan ka suugmayno ilaahay baa wacawla waxa nooga rayn doona insha Allah wa taala madaxweynayaasha soo socda madaxweynaha weeru dhamaatay wax dambe kama suugayno xalay baan u hooyeynay waxyaabaha aadkayga naxiyay aan aadka ula yaabay waxa kamida waan islahayn Soomaaliland way ka jirtaa waxaan booqday meelo badan sida CMCH-ka magaalada iskuulka dhaamka meelo badan baan booqday waxyaabo aan maskaxdayda marnaba aan islahaa malaa ma dhacayso ayaan ku arkay waxaan soo arkay iskuulka kale waxaan ku soo arkay arday hal class ay wada dhiganayaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4
iyo hal kalaas meesha gibigeeda laba qol baa labada qol qol la waxa dhigta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo samurada loo kala jeexa samurada dhowr qaybood laga dhiga qol la waxa ku dhigta 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 baa ku wada dhigta wali maskaxdeeda ma anslahayn arday kala sareysa ayaa hal qol isugu tagay ismaan lahayn baa inta lig badalka ka jirta ugu yimid oo xagga xukuumadda ka socda isla maanta balanqaadkii wadaan balanqaadkii hore hore u boonoobay ayaa mid buro ay hadal hayaan hadar waxaan leeyahay dhagax kale ma qaadi karto qol buulo leh dhagax kale oo dambe ma qaadi karayso waxaan leeyahay insha Allah hore qol buulo loo waa samirteen insha Allah dawlad baa iman doonta حقنا كهل دون تندول هيل هذا كل مين روح له وراد ردت كهجر دامه ذي بنتهم كداية يا دك إحنا على صور ديسة دك إحنا دك حمد تكين كداية وحق قبل أنت دك كأي تلمام يعني مكا وهل تولو كلية ديجان بلارا نانك سو تشيدو ودك بدل السلاح لي أي ما مقال ما ذحيو تاي هدي هذا يكتو مرا هاي دك حان تلا لجاي يا خسارة ها عدت كاس أيكو هاي دك حانتو waad yaabi doontaan lamaanta tii bartan ka hadlayna waxa ay dadkii deegaanka sidee u hadleena waxa ay si xaqiiqa oo runtu ku dhehan tahay anigu markaa mid uun baan leeyahay waxaan leeyahay ragaas maanta barta yimiye ee balanqaadka isla maanta ba bilaabay war ilmaade rayaal gudoomiyi baan la joogay waxaan la joogay dadkii deegaanka ee runta uga deebari toole intaad isku keentaan odayaal haddana ha soo amirina waa astaan la idinku yaqaano inaad dadka iska hor keentaan oo qaar intaad u yaadhaan aan damiirkoogu hoos u yaalo oo liita inaad ku tiraahdaan u jawaaba Abdi Ahmed Diriye Television CBA magaalada Hargeysa.